بسم الله الرحمن الرحيم عسى كما حنكون برنا دونا قورت الله ده هاي limit does not exist limit كانوا أم حد كانوا مجرو تصالة يا شهر لمبر كنا لسي X الكاس أسي دواني سانا ليري ميدك إيه بيدح قورت هنكسو إغني اسكو لمبر أسي دواني يعني. لكن كورنا دي دنكي بيدح لأن لمبر أو دواني دنكي ميدك لأن لمبر كلا أو دواني limit كان مركاسو كلا واحد ده هنا limit does not exist limit كوا أم حي مجرو يعني الوحو هل لمبر waayu si dhawaanayaan baan jeenay tusaalaha kan baan ku fahmi doonaa function ka 1 over x baan la siiyay waxaan la yiri x goorta ay 0 u sii dhawaato function ka xagee u sii dhawaanaya waxaan qaadanay lambar 0 ku dhow markaa waxaan sameynaynaa lambar walba 1 over x kaas baan ku bedelaynaa meesha x ta hoosa 1 hadda u qaybiso -0.5 waxa soo baxaya -2 haddana 1 over x both kaas waxa ku bedeshaa -0.01 waxa soo baxaya -100 hadda kan ku bedelayna waxa soo baxay -1000 hadana dhanka minig 0.5 goortan ku bedelno qiimayaasha baa positive noqon doona 0.1 waxa soo baxay 100 oo positive kan hadda ku bedelayna waxa soo baxay 1000 marka waxaan sameynaynaa dhanka midig iyo dhanka bidix aan eegno marka hore dhanka bidix aan ku hormarinaa limitka goorta ay 0 u soo dhawaanayso dhanka bidix ay u soo dhawaanayso marka aragto inaan qorto 0 ga calaamada negative ka dul saaraysa calaamada negative macnaheedu waxa weeye 0 dhankeeda bidix waa dhanka bidix hadaan fiirino marka -2 buu ahaa hadana -100 hadana -1000 waxa aragnaa lambarka marka dambe aad buu sii yaraanaya hoos buu sii socdaa laakiin ma qiyaasi karno waa maxay hal lambar uu sii dhowyahay macnaheedu waa maxay lambarka marka dambe aad buu sii yaraanaya qiimo cayiman uu sii dhowaanayo wixii maadaama uusan qiimo cayiman uusan sii dhowaanayn waxaan leenahay infinity way laakiin waxaan dareemaynaa lambarka marka dambeysa negative baa ku xigi doona si aad waa negative infinity way oo macnaheedu yahay 0 dhanka bidix lambar aad u yar buu sii dhawaanayaa lambarka macayna laakiin lambarka waa negative way si aad waa negative infinity dhanka midigna aan soo eegno dhanka midig goorta aan rabno meeshii negative ka ahayd positive baan saarnaa oo macnaheedu yahay 0 dhankeeda midig okay one sided limit baa la dhahaa oo hal dhinac goortan ka fiirinayna way dhanka midig aan ka eegno marka dhanka midig goorta ka soo eegto 2 buu ahaa 100 1000 halka waxaan ka aragnaa marka lambarka marka dambeysa uu sii weynaanaya laakiin lambar cayiman uu sii dhawaanaya ma jiro maadaama lambar cayiman uusan jirin waa infinity weeye laakiin waxaan dareemi karnaa lambarka waa positive weeye sidaas marka waxaan leenahay waa positive infinity uu sii dhawaanaya oo fiirso marka dhanka bidix waa negative infinity xagga midigna positive infinity sidaas marka limitkiina la weydiiyo ahaa 0 goorta uu sii dhawaana midig iyo bidix xagee u sii dhawaanaya lambar cayiman ma sheegi karo maxaa yeelay kana negative buu sii socdaa lambarro negative ah kana waa maxay lambarro positive ah marmar ka dambe suu sii wanaanayaa dhanka midig dhanka bidixna uu ka yaraanayaa si awgeed waxaan leenaa limitka noocaana does not exist dne baa uu soo gaarinayna marka does not exist lagu leeyahay macnaheedu waxa weeye isku dhinac uma socdaan oo way kala jeedaan tusaalaha kana graph baan adeegsanayna limitka functionka baan rabnaa dhanka midig iyo dhanka bidixba goorta wal loo sii dhawaado waxa functionku u sii dhawaanayo dhanka midig baan ku bilaabaynaa dhanka midig goorta 1 aa ka soo eegto oo 1 aa u soo dhawaato 1 ka dhanka midig kor u raac waa xaggee ku beegan tahay waa waxay ku beegan tahay goorta dhanka midig ka soo eegto 1 bii ku sii dhawaanaysa okay dhanka bidix aan 1 ka soo eegna hadana dhanka bidix goorta 1 u soo dhawaato kor u raac oo dhanka bidix kor u raac waa halka ka graafka sare weey goorta dhanka bidix ka eegto functionkii wuxuu u sii dhawaanayaa 6 buu sii dhawaanayaa oo fiirso marka midig waa 1 dhanka bidixna 6 buu sii dhawaanayaa su'aashana la weydiin waxay tahay goorta x dhanka midig iyo dhanka bidixba 1 loo sii dhawaado functionka xagee u dhawaanayaa hal lambar baan laga rabay wixiina waa maxay way kala jeedaan oo kala meel bay u jeedaan marna 1 buu noqday marna 6 sawgeed isku meel uma jeedaan waxaan leenahay does not exist su'aalaha ku xiga waa kii oo kale weeye waxaan rabnaa x mar walba ay 2 sii dhawaato midig iyo bidixba functionka meesha uu sii dhawaanayaa inaan ogaagno okay hadaan kasoo eegno dhanka bidix kor raac dhanka bidix goorta raacda waa graafkan ku beegan yahay okay dhanka bidix goorta x2 uga dhowdahay waa xagee ku beegan tahay waa sida aragta waxa ku sii dhawaanaysa 2 okay dhanka bidix waa 2 waa dhanka midigna aan fiirino waa in isku wax soo baxaan dhanka midig goorta ka soo fiiriso oo 2 aan u dhownahay kor u raac waa graafka sare buu ku beegmaya dhanka bidix waa 5 baa aad u sii dhawaanaysa maadaama wixii aan isku lambar aan soo bixin oo dhanka bidixna uu 2 yahay dhanka midigna ay 5 tahay waxaan leenahay does not exist waa tusaalahan waxaan la yiri 1 goorta midig iyo bidix balaa sii dhawaada xagee sii dhawaanaya dhanka waxaan kasoo eegaynaa bidix lambar cayiman uu sii dhawaanaya ma jiro oo maxay mar walba 1 u soo dhawaa istiraada graafkiina waa asymptote weeye
meel cayiman ma jiro. Lambarkii waxaan dareemayna mar marka dambe waa maxay aad buu sii weynaanaya. Halkan oo kale waa maxay goortaa taagan tahay? One buu ku beegnaa. Halka goortaa taagan tahay? Two, haddana three, four, five. Waydi waa maxay mar marka dambe waxaan dareemayna aad buu sii weynaanaysaa. Saad marka maadaama aad u sii weynaanaysa lambar cayiman aanu jirin, marka lambar cayiman aanu jirin waxaan nidhi waa infinity weyn. Lambarkaas sida aragtaba korbu u socdaa, waa lambar sii weynaanaya, waa positive. Saad waa positive infinity dhanka bidixda goorta kasoo eegto. Okay, dhanka midigna aan kasoo eegno waa sidoo kale wey. Lambarkii mar marka dambe waydi waa maxay sii weynaanaysa. Goorta tuuda kasoo durugto, wanka aa usoo durugtaba, iyadana lambarkii waydi waa maxay lambar cayiman ma jiro. Oo mar marka dambeysa iyadana way sii weynaanaysaa, iyadana sidoo kale waa positive infinity. Dhankii bidix waa positive infinity, dhankii midigna waa positive infinity. Labadeeda macnaheedu waa maxay? Positive infinity bay u wada socdaan, maadaama isku direction ayayna isku meel ay u jeedaan. Waxaan leenahay waa positive infinity. Buugta qaar waa maxay does not exist dhahna way jiraan, laakiin annaga waxaan dhihi doonaa positive infinity bay labadaba usii dhawaanayaan. Haddii meesha asymptote ay yimaadaan, haddii isku meel ay u jeedaanna, waxaan leenahay waa limitkaas waa jiraa. Haddii laakiin asymptote-yadii waa maxay ay kala jeedaan, isku meel aysan u jeedin, marka waxaan leenahay does not exist. Tusaale ahaan, hadda graafkan koowaad oo kale labadiiba hoos bay u jeedaan, macnaheedu waxay negative infinity weeye. Sidaa awgeed waxaan leenahay limitka kan negative infinity. Graafka labaad oo kale goortaa fiiriso, isku meel uma jeedaan. Dhanka bidix goorta kasoo fiirisan waa negative infinity, hoos bay usii socotaa. Dhanka midig goorta kasoo fiirisan waa maxay positive infinity. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa does not exist weeye limitka. Kan saddexaad baa lamid ah. Kan afaraad waa maxay isku meel bay u jeedaan, labadiiba positive infinity kor bay u wada socdaan. Sidaa waxaan leenahay limitka kan positive infinity. Casharka marka waxaan ku barannay haddii limitka dhanka midig iyo dhanka bidix aanay hal lambar uga wada socon oo ay kala jeedaan, waxaan dhahaynaa markaasoo kale limit does not exist. Hada wabillahi tawfiq.